Soomaaliya iyo Djibouti ayaa wajahaya walaac diblomaasiyadeed oo xoogan kadib markii ay ogaadeen heshiiska is-afgarad ee Soomaaliland iyo Itoobiya oo la kala saxeexan doono 30 bisha Julay ee fooda inagu soo haysa sida ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyeen maxay ahayd waraaqda digniinta ah ee ay Soomaaliland u dirtay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud muxuu si uga dhigan yahay is-afgaradkii madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed in heshiis rasmi ah loo beddelayo iyadoo Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuudna ay daawadayaal ka yihiin warbixintan ayaynu ku falanqeynayna Soomaaliya iyo Djibouti ayaa warwar xoogan ka qaba heshiiska is-afgarad ee Soomaaliland iyo Itoobiya kaasi oo ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in la kala saxeexan doono 30 bisha Julay oo haatan aynu ku guda jirno maalmo yar inay ka dhiman yihiin lix bilood oo dagaal diblomaasiyadeed aan waxba la isula harin ayaa haatan laga soo gudbiyay iyadoo Soomaaliya iyo Djibouti ay ku guuldareysteen falalkii iyo ficiladii ay isku hortaagayeen heshiiska taasina waxa ay ku dhacday kadib markii dawladda Itoobiya ay dhag jara ku siin weyday dhawaaqyadii ka imanayay dhinacyadan Soomaaliland oo iyaduna dhagaha ka furaysatay shirqoolo ay maleegayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geel xukuumadda ka arimisa magaalada Muqdisho ee uu Xasan Sheekh Maxamuud hoggaamiyo ayaa sheegtay inay guud ahaan ba xiriirka u goysay dawladda Itoobiya ay dhisay safiirkii dawladda Itoobiya iyo diblomaasiyiinta waddankaasi iyadoo waqti u qabatay qunsuliyadda ka furan magaalada Garoowe iyo safaaradda magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland balse hadalaf laga yiri ayay noqdeen arrimahaasi oo dhammi waxbana kama fulin ficiladaasi taasi waxa ku xigtay wadahadalka Itoobiya iyo Soomaaliya inay shardi ku xulaan kuwaasi oo sheegay ilaa iyo ay ka noqoto heshiiska Soomaaliland Addis Ababa in aanay wax wada hadal ah la yeelan doonin balse maalmo yar uun kadib taasina waa fashilantay oo Soomaaliya waxa ay wada hadal kula gashay dawladda Itoobiya weliba qarsoodiya waddanka Kenya iyo sidoo oo kale Turkiga oo isagana la qarinayay hase yeeshee qarsoomi weyn dhinaca Djibouti ayaa abaabulay cid kasta oo ay Soomaaliland iska soo horjeedaan inay masalaha u daadiyaan waxaana ay casumeen hoggaamiyaha jabhada magaalada Laascaano Mustar Firdi iyo sidoo kale xubno ka soo jeeda gobolka Awdal kuwaasi oo doonayay inay halkaasi qalalaasi ka fuliyaan toddobaadadii ugu dambeysayna Djibouti ayaa ku hawlanay tababarka jabhad ka soo horjeeda Soomaaliland taasi oo gobolka Awdal ay doonayso inay ku beerto haddaba haddii heshiiska la kala saxeexdo Djibouti iyo Soomaaliya ma sii wadi doonaan faragelinta arrimaha gudaha ee Soomaaliland iyo dagaalkooda diblomaasiyadeed lix bilood oo ay cagaha la dhacayeen wada raf ah oo aan waxna jiita laga gaarin ayaa niyad jab weyn u horseedaysa Soomaaliya iyo Djibouti iyagoo oo taag iyo tamarba isugu geeyay sidii ay isku hortaagi lahaayeen heshiiskan is-afgarad balse haddii la kala saxeexdo heshiiska is-afgarad oo heshiis rasmi ah loo beddelo waxa soo afku aya sida xeeldheerayaasha siyaasadu qabaan dadaaladoodii diblomaasiyadeed waxaana dhacaya wixii ay difaacayeen lixdii bilood ee ugu dambeysay ee ka soo horjeedeen oo ahaa inay Soomaaliland aqoonsi caalami ah hesho iyo dowladda Itoobiya inay ka soo dhawaato marinbiyoodka badda cas oo muhiim caalamka ka ah Soomaaliya iyo Djibouti ayaa heshiiskan oo la kala saxeexday wuxuu uga dhigan yahay guuldarro diblomaasiyadeed oo ay geeska Afrika ku marti gelinayaan iyo burburka himiladii ay lahaayeen waxana si weyn loogu rajo weynayaa inuu istaagi doono qorshe kasta oo ay wadaan oo Soomaaliland ka dhanahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland ayaa iyaduna digniin kama dambaysa u dirtay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud hoggaamiyo iyadoo si weyn ugu nuuxnuuxsatay madax banaanideeda iyo sida ay u sameysatay dimuqraadiyad iyo kala dambeyn iyo nabadgelyo ay haatan shacabkeedu ku noolaanayaan war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland ayaa lagu sheegay in maamulka taagta daran ee Soomaaliya uu tamarin weeyay oo aanu ka talinin qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho oo uu haatan degan yahay jigsiga iyo hanqaltaaga deegaamada Soomaaliland Xasan Sheekh Maxamuud inuu talo ku yeesho ama mustaqbalkooda go'aamiyana shacabka reer Soomaaliland ayaa 1919 ka qaatay go'aan midaysan oo ay madax banaanidoodii kula soo noqonayaan 1906 warkan qoraalka ah ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu soo gabagabeeyay inay Soomaaliland xor u tahay cid ay heshiis la geliso iyo waddamada ay iskaashiga la yeelanayso cid is hortaagi kartaana aanay jirin hadday tahay Soomaaliya iyo hadday tahay Djibouti